si cad loo qeexo loo baahan yahay sababta keentay inuu maxamed aadan xagxagto guddoomiyaha xisbiga. Guddoomiyuhu wuxuu ogyahay runtii oo arrimo badan uu xogogaal u yahay baa ah guuldarrada, inuu yahay xidigta guuldarrada ee gobolka ee siyaasiga sheegta. Aqoonyahan Bashaar Mustafa Aadan oo ka mid ah xubnaha ugu cadcad xisbiga mucaaradka ee wadani, gaar ahaan gobolkani awdal, ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay guddoomiyihii hore ee xisbiga mucaaradka ee wadani. Halkan markaan kulmiye kusoo biiray, waan kusoo biiray kulmiye, iminkan ii sheegaya wadani waa meel wada rag midhan yahay joogay. Maan ka imid meesha waxaa joogay wada rag, laakiin ragga raggo waxaa u dheer yahay xisbiga aan ka yimid. Aanu hadal badan maayo xisbigaasi wada rag buu ahaa, laakiinse ninkii ma horsoco ucud xisbiga kulmiye uu ka tegey xisbiga ucud uu ka tegey xisbiga kulmiye uu ka tegey uu yimi xisbiga wadani uu ka tegey uu maantana ku noqday xisbiga kulmiye. De intaasuu isbedel waxay sheegaysaa guuldarrada runtii in la wada ogsoonahay sida cad in loo sheego u baahan ee inta yaryar ee imiga soo korteena aanay ogeyn dadka gobolkuna horta inay sida u ogaadaan inay guuldarradaasi guddoomiyuhuna arkay beddelkiisuna ay taa ku qotanto. Xisbiyada mucaaradka u jeediyay dhaliilo kala duwan, isaga oo xisbiyada mucaaradka ka soo qabtay xilal kala duwan, ayaa maalmadii shalay waxa uu sheegay in uu ka tirsan yahay xisbiga kulmiye ee talada haya. Isbeddelkii oo hadalka sii wada qoyaanka ayaa waxa uu siyaabo kala duwan uga hadlay sida uu maxamed aadan suldaan ugu biiray iyo siyaabaha ku kallifay in uu xisbiga ku biiro. Bulshadana u ifiyay waxyaalo badan aanka oo murtaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi hay-adaha mallaamaha kala duwan ee dowladda waa ka mamnuuc siyaasadda inay galaan, shalayna waxaynu ogsoonin aynu dhammaantiin ka wada warqabnaa inay fadhiyeen oy joogeen hoolkii xafladda kulmiye. Taasina ay mamnuuc ka tahay ummadda dadka u adeegaya isku duwayaasha ka shaqaynaya oo shaqaale dowladeeda inay iyagu siyaasadda ku dhex milmaan. Xisbiga kulmiye waxaan leenahay ka daaya oo shacabka doonta soo kaxaysta. Shacabku hadduu idin diidan oo dee waxba idin ma haye miya weeye macnaheedii, dee idinku ka fadhiista oo beddel saxa sameeya. Waxaan ku darayaa oynu wada ogsoonahay in maxamed aadan yahay guuldarrada, inuu yahay nin laga qariyey hadba halka ay guushu taallo ee uu tago halka ay guuldarradu taallo. Wax badan oo kale ka sii odhan mayno, intaasaan ku qeexannaa oynu ku caddaynanaa runtii guuldarradiisa iyo inuu maantana uu dadka u caddeeyey inuu xisbigii kulmiye tegey, guuldarradiina uu la doontay uu sidaa ku tegey. Ummadana waxaan u caddaynaynaa inuu xisbiga kulmiye sidaa ku tegey. Aad iyo aad baa u mahadsan. Waa Maxamed Qalle Cusmaan, Maxamed Farmaajo, Sayid Ahmediya, magaalada Buurama.